munaasabadan oo ay soo qaban qaabiyeen madasha hoggaaminta ilays isla markaana lagu taageeray ardaydii ugu sareysay imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad ayaa maanta lagu qabtay magaalada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgudud waxaana munaasabadan ka soo qayb galay siyaasiyiin aqoonyahanno macallimiin waalidiin iyo ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaanka fasalka 12aad ugu horeen waxa munaasabadan ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada gobolka Galgudud mudane Xasan Axmed isagoo bogaadiyay ardayda waxaan inagu dhiirigelinayaa ardayda meesha joogta inay sii wataan waxbarashadooda bartay aysan kaga harin inay guusha ay gaareen ay horay ugu sii socdaan iskuulada ruuxooda afarta iskuul oo Cabudwaaq soddonka iskuul ku biirtayna ayagana waxaan leeyahay sanadka dambe ku fakar inaa noqotaan iskuulada koowaad qaar ka mid ah ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaanka iyo macallimiintooda ayaa iyaguna goobtan ka hadlay kaalintu way iman kartaa siyaabo badan baa lagu geli karaa laakiin wax muhiim ah in dadaalka la joogteeyo dadaalkaas oo ka imanaya maamulka mucallimka iyo waalidka iyo ardayga ciddii lagu dadaalayay munaasabadan xafladdaahu maamuus weyn bay inoo leedahay kulligeen bay maamuus weyn inoo leedahay maamulka iyo macallimiinta mirahoodii bay arkeen iyo waxqabadkoodii waxay u leedahay ahmiyad weyn bay u leedahay waxaad mahad gaar ugu dirayaa waalidiinteedii walow ay hooyaday macaan ifkan aysan ku noolay ay iga hooseyso balse abaalkeedii weli waan ku taaganahay ballankeedii aan ka qaaday waxaan leeyahay hooyaday macaan abaalkaagii iyo hadafkaagii tiirta abeelkaagii weli waan ku taaganahay anoo ahaa xaasle oo waqtigayga maalinnimo uu aad u ciriiri igu ahaa oo maalintii oo dhan aan cayrinahay caruurtayda bariiskooda haddana inaan wax barto oo aanan asaagay ka harinin waxaa ii suurto geliyey macallimiinteeda sharafta leh waxaan leenahay macallimiin waa mahadsan tihiin dadaalkiina iyo waxbarashadiina halkan ku soo gaarnay aqoonyahan cabdulaahi maxamed xirsi qorax iyo siyaasi daahir cali kamiin oo ahaa mas-uuliyiintii madasha hoggaaminta ilays ee qabtay munaasabadan lagu dhiirigelinaya ardayda ayaa bogaadiyay ardayda sheegayna inay sii wadi doonaan dadaalkooda ay ku taageerayaan ardaydan ugu yiraahdo ardaydii hawshan qabatay oo sidaan u hagaagsanaa oo halkii saar u soo baastay farxad aan la qaybsano wax fiican weeye dhiirigelino waalidiintii duruufta adag ee dalka ku jira aan ognahay xaaladda dhibaatooyinka jiro amni iyo dhaqaale oo jiraan ognahay saad u soo dadaalay macallimiintii soo dadaalay oo heerkan maanta soo gaaray iyo iskuulkii hoostagelinaya ardaydan in intaba aan u mahad celinno kaga qayb qaadanno maaragtay farxadda la wadaagno intaas horta nuxurku intaasuu ahaa aan garan karna waxaa weeye xaaladda dalka uu ku jiro oon dowlad adag jirin ardayda dadaalkan la'eg samaysay horta waa loo mahad celinhayaa kow haddana dhaqaale ma jiro waan garan karnaa waalidiinta inta badan dhaqaale hoose ayagoo jiray waalid macnaha ardaygaas dhaqaalaha uu u baahnaa waxay ku suubiyeen xoog intii loo qadaa lacagtii raashinka lagu cuni lahaa buwaag loogu gadahay taas waxay muujinaysaa nolosha adag iyo xaaladda adag oo ardayda wax ku barteen waxaan idiin raadinaynaa idiin ballanqaadinaa kulli allah ballanqaadka iska leh sidaa ku heli laheedeen waxbarasho lacag la'aana oo scholarshipna ayadana waa ku dadaalayna hadduu allah id ugu dambeyn waxaa munaasabadan shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey ardaydii galay kaalmaha hore waxaana xusid mudan in 20-ka arday ee ugu sarreysa galmudug ay 12 ka mid ah ka soo baxeen iskuullada magaalada Cabudwaaq halka guud ahaan 10-ka arday ee ugu sarreysa dalka ay iyaguna 2 ka mid yihiin Cabudwaaq Cabdikariin Axmed Bulxan Raadiyo TV qaranka Cabudwaaq